hadda ma irku xogey waxaan ku sheegayaa war annaka badaayada wax kale ba ilaahay noomusiin hoodo noomusiin ninka badaayada soo gala anigu cidna gardaro kuma doonno ku gubta barxadna kuma jiro ma dhisi karo oo waxbana barxad kama sheegi barxadana ku nagu wareejiyay aniga daagri nagu wareejiyay adiguna waad ogey ma jeega cidii ka qaadana waa annaka magaalada waan joognay afriyaartanka saacadood waxaad noo weydaaratay war xafadan anaka ka mas'uula wadada anaka ka mas'uula odayaashoodii baan nahay haddaanu doonno beri wadada waanu joojinaynaa nin walba somalilan weli qarannimo taabo galay oo dowladnimo ma gaadhine somalilan oo dhan xafada yaray intaar baan ku leenahay intaa noogu talimaysid oo magaca ka bedeli mayso lixdaataka juun baad u bixin war dagaal midgoodna lagagama badiyo dagaal midgood na lagagama badiyo imika laga bilaabana dagaalka hadda laga shaban kula gelina beri toolaan imanaya xafiiskaaga labaatanka kun ee cashuurta ayada ahayd ee maayarka iyo xoghayiyo ay nagu maamuuseen ay cashuurtaadu wax naga soo celiyeen aad doonaysid inaad nagu joojargaraysad munaafiqad ka bilaabdid beri baan kuu keena xafiiskaaga yeenaka wayn labaatankii kunna waan keenaya boqor axmed imaan warsame oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee somalilan ayaa maayar ku-xigeenka caasimadda hargeysa ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo xanaanada xaafadda daami waxaanu boqorku u ka digay in dhibaato kastoo arrintaasi ka timaada inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono boqor axmed imaan warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in labaatanka kun ee doolar ee ay ku darsatay golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa uu gacantiisa ku guddoonsiiyey madax dhaqameedka ka soo jeeda xaafadda daami inay maalinta beriya xafiiskiisa ugu geyn doonaan amaayir ku-xigeenka caasimadda hargeysa waxa maanta soo kiciyey oo xaggaran kaga hadlayaa xanaanada xalima british ee ku taala xafadda daami in badan u reer somalilanna way ogtahay say ku timid iyo asbaabtay ku timid iyo dhismeedsay ku yimaadeen xalima british lacag ay ku darsatay kheyr allaha siiyee xanaanada ma jirto xalima british labaatan kun oo doolar ayay siisay barkhad jaacbatun xildhibaan barkhad xildhibaan barkhadna labaatankii kun aniga daakir ayuu nagu wareejiyey uu yidhi war waxa iga khayr roon gaadhi aan siisto iyadoo dumarkeena ku dhiigbaxaya xafadda aynu xanaano ugu sameyno wixii kalena aan ilaahay la kaashano cidun bay naga caawin doontee aan ku bilaabno sidii markuu noogu wareejiyey meesha malcaamad bay ahaan jirtay berigi hore way iska xidhneed dad baa in badanhayay ilaa afartan sannadood oo dacwad ku galay wax walba ku galay dadkii markaan u tagnay 10,000 oo doolar oo ducaa ayaanu siinay si ay uga guuraan meesha oo annaka ayaa siinay dabadeete dhismihii baanu bilaabnay dhismihii markaanu bilaabnay dowladda hoose khayr allaas iyo maayarka iyo xoqeeyaha fulinta iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose iyaguna waxay lahay 20,000 oo doolar ayaanu ku darsanaynaa maadaama ay tahay arrin dan guuda oo cashuurtay naga qaadeen ba wax noogu soo celiyeen oo horeba intaa dowladii hoose ay jirin oo may qaban jirin khayr allaas iyo maayarka iyo xogayaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose haddaba waxaanu qaadan weynay oo nagu noqotay mufaajaa dowladda hoose dadkii la socday ee la xiriiriyey ee maayarka u tegiyey ee jeega ka soo qaaday ee u yeedhay ninkii injineerka ahaa ee ku wareejiyey dee aniga suldaan daakir bay ahayd hawshana aniga suldaan daakir ayaa ka wadnay xanaanada annakaa dhisinay xanaanadaasi 10,000 ee lagu daro aanu siinay dadkii deganaa in ducada u siinay ilaa 70,000 bay noqonaysay 5,000 oo doolar baana lagaga leeyay 5,000-na waanu haynaa waxaana nagula dardaarmay maayarka iyo agaasimaha maaliyadda khadar oo yidhi ha wada siinina idinku haya markuu dhammeeya siiya dee waxaan isugina marka la dhammeeyno inaan siino
oo marka mas'uuliyiinta iyo cid ay khuseeyso ama dawladda soo noqoto ama cid walba noqotee saxdig uga jir lahayeen waxa kale oo sheeginaa xalima British group la yiraahdo iska wax u qabso ayaa ku ballan qaaday inay qalabka oo dhan dhigayaan container bayna u soo direen containerkiina dhaxdu ku soo jiraa oo gudoomiye ka yahay madasha xuseen wadaadare oo xalim bridgena ay ku jirto oo qalabkii meesha lagu dhigiyey oo dhan waa la soo wadaa marka meel aan dayacna may ahayn meel ilaa qalabkeedii ilaa dhismaheedii aanu gacanta ku haynay oo imika gebagabo ku dhow wax lacagna lagu leeyahay ina jirin $5,000 ay u hadhay dhismaha $5,000 aanu hayno ayaa waxa isku kaay qaban weyday inankii yaraaye shalay burca nageemida qariibka ahaa ee lahaa xafada daami xanaana lagama dhisi karo horumar lagama samayn karo intuu meerku xogeenku u yeedhay inuu meeshii anagu waxba nagala socosiin tusagay fiidiyo laga soo duubay marka waxaan munaafaqadan iyo waxaanu ka wada dagaalkan uu ka wada meerku xogeenku qadar ka yar meerku xogeenkii maxay tahay hadda meerku xogeen waxaan kuu sheegayaa war annaga badaayada wax kaleba ilaahay noomuusiin hoodo noomuusiin ninka badaayada soo gala anagu cidda gardaro kuma doonno uu ku gubta marka dagaalka aad nala gashay ee eeg dagaalka meeshan barkhadna kuma jiro ma dhisi karo oo waxbana barkhad kama sheegi barkhadana ku nagu wareejiyey aniga daakir buu nagu wareejiyey adiguna waad ogeyd jeega ciddii kaa qaadayna waa annaka magaalada waan joognay 4-5 saacadood waxaad noo weydaaratay war xafadan anakaa ka mas-uula waddada anakaa ka mas-uula odayaashoodii baanu nahay haddaanu doonno beri waddada waanu joojinaynaa nin walba Somaliland weli qarannimo taabo galay oo dowladnimo maa gaadhine Somaliland oo dhan xafada yaray intaa baan ku leenahay intaa noogu talimaysid oo magaca ka bedeli mayso milixdaataka jun baad u bixin dagaalka aad nala gashay maayar kiisaan kula gelina yuuna kula xumaanin annagu madaxu noo saaran yahay maayarku cabdikariin xoghayaha dowladda hoos u dhan madaxay noo saaran tahay laakiin aduu dagaal midgood baan nala gashay war dagaal midgood lagagama badiyo dagaal midgood na lagagama badiyo imika laga bilaabana dagaalka aad nala gashay baan kula gelina bal cidda ku xumaato ayaad arki kan yarna ee burca ka yimideed wadataana meesha moorba waanu isnaqaanaa xafadaad ma soo gelda fidmada iyo waxa ka yimaada iyo dhibta ka timaadana adaam Somaliland oo dhan ay dhagaysta inan kaa yare maayarkaa ka mas-uula wax allaale wixii fidme ka yimaada kaayar baa ka mas-uula waddadan xitaa joojinina meeshan anakaa dhisanay anakaa lacagta dhulka siisanay adna naguma xukumi kartid nagumana joojir garan kartid maayar ku xogeen khadarow meeshan anakaa ka mas-uula shalay toole kii nagu sibooriyeed ahayd kii dhagaxa nala dhigiye baad ahayd kii wax walba sababtada anakii hawsha wadanay intaad noo weydaaratid inan yaroo qariibo burco ka yimidoo shalay lahaa xafada ayadoo lagama dhigi karo waxba oo Somaliland oo dhan ay og tahay aduu ka haysatid hadhow yana kula xumaanin dagaalka aadna la gashay baan kula gelna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa kaloon kuu sheegayaa maayar ku xogee qadar 20-ka kureed leed moosina daami aad ku iibsatay beri xafiiskaaga yana kama beri baan kuu keenayaay beri toolaan imanaya xafiiskaaga 20-ka kure cashuurta ayada ahayd ee maayarka iyo xoghayiyo ay nagu maamuuseen ay cashuurtaad wax naga soo celiyeen addoon sidii inaad nagu joojir garaysad munaafaqad ka bilaabid beri baan kuu keenay xafiiskaaga yana ka wayn 20-ka kure waan keenaya xanaano dambo leena soo adal qaadi kartid looma qalabeyn kartid xadhigga kama jeri kartid maayarkii xoghayiyo ku soo dhaweynina laakiin adigu maayarka xadhigga kama jeri kartid nooguma iman kartid xafadayda maba soo geli kartid Xamse Xayid iyo Yanla Ismaaciil CBA TV Hargeysa.